soomaalida ku dhaqan gobolka minnesota gaar ahaan xaafadda sidar ayaa la soo diristay walaa xoogan kadib markii saxaafadda maraykanka ay baahiyeen nin sheegtay in uu dadka kala talinayo xumaha balse bulshada soomaalida ay u arkaan arrin halis gelin karta jiritaankooda ninkani oo lagu magacaabo cabdirashiid oo da'diisa lagu sheegay laba iyo labaatan jir ayaa samaystay calaamad sheegashadiisa la xiriirta waxaana sawiradiisa lagu baahiyey baraha bulshada iyo weliba saxaafadda maraykanka waxaana laga soo xigtay in uu doonayo inuu shareecada ku xukumo xaafadda siidar oo ah xaafad ay soomaalida ku badan tahay waxaana la sheegayaa in xaafaddani ay degan yihiin ku dhowaad toban kun oo soomaali ah haddaba si aan faahfaahin uga helno ayaa waxaa noo suura gashay in aan la kulanno ooradiisa oo lagu magacaabo katra ayaa sheegtay in warka sida loo dhigay uusan ahayn waxayna beenisay in uu seygeeda uu doonayo in uu shareecada islaamka ku xakumo xaafadani lagu magacaabo sidar balse ay doonayaan in ay dadka ka caawiyaan wixii la xiriira arrimaha shareecada waba kama jiran waxaasaan kuleyahay becase waxba inaysan ka jirinin waa arkay lafdigayga waxyaalaha ladhiboos gareynayo lakiinqof dibaato raadinayo waxaan u malaynayaa inuusan public isi soo dhigeen waxna uusan la dareemeen cajaladihiisaas uunba sida sida horey u dhacday oo kaleba uu kiib garaysan lahaa bal laakiin wax ka jira malahaan ku leeyahay waa brobagando waana been ma waxaa beelinaysaa waxyaabaha guud ee saxaafadda dalka maraykanka ee qoreyn mise waxyaabaha qaar sida loo dhigay sida in iyo sida macnaha looga jawaabayabo wax ka jiro malahan aniga marka dadkeenaan ogaa waxaan ku iri magacan aad wadatid waxaa laga yaabaa in beri ka maalin walaalo qalad loo arko wax kale maa ka dhigati markaasuu igu dhahay kama dhiganaayo waayaanuga dhiganaayo waddankan waa freedom speechka waa freedom anig mkaa inta daala abs reedamka bd kasio horjeedamia aniga wxuu dhahay efry community waxaan jecelaa in wax kasoo baxan khristan muslim hud hokersuu igu dhahay ilahay baan ajr waraba waxa laga yaabaabuu dhahay in kuwa badan ilahay kusoo hidaayeeyo uu dhay samafalka yarka ah bayna nina kama rab dahay o aan ilaahay ahayn

soomaalida mase dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan shareecada iyo waxaa iyo maanta waxaa kudhefmaafigoobiyaa jirta markaasuu dhaay maaya dadka islaamka waxaa qorux badan inay ilaahay ku kalsoonaadaan la hela buu yidhi dad codkoodu ku hadli kara

way og yihiinnu dhahay marka waxaan rabaay gu dha calaamadana muhaajiriin iyo muhansaarbaa skarabgu yiri anu waa iska aamusay marka waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo saxaafadda maraykanka waxyaabaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah in saygada uu doonayo in uu sameeyo slamic bolic wax ugu yeray arintaasi maxaa ka jira lami l aniga laftigaygu waa arkay waxaalaleeyahay aniga waxaan isku ogeyn

wax lagu dhaqa waay marka khatra ahaan sidee ayay adigu suuragal u noqon kartaa in magaaladan aba xaafaddan siidar uu ninkaada uu ku dhaqo shareecada islaamka anigu ma dhahayo shareecada islaamka ayuu wuxuu yidhi waxbaan ku dhaqayaa isaga su-aalihii la weydiiyey anigu xitaa waan arkay isagu wuxuu taagan yahay shareecada diinta islaamka qof indhaha ka tiri kara marihuu leeyahay ma fahmi nino

ma fahminino dharka uu xirtay ama lebiska uu xirtay oo aad sawiradiisa aan aragnay adiguna ad aragtay ma lebis uu si joogtaa uu xiran yahay mise maalintaas oo keliya ayuu xirtay waa halkaa maalin anigu waxaanku dhahay yaar kuu keena dharkan marka bu igu dhahay waa helay buu igu yiri iska dhigban weliba anigu ku iri dharkaan haddau buuqa imaanayaa ka badanaa eri marka hadda shaqadii uu sheegay inuu qabanayo mayisagu markii horeba wuu shaqaysan jiray oo wuxuu ahaa nin shaqeeyo oo faamili ahaan u shaqeeyo shaqadan hadda lsuaqayars ma aha waawaahad jweegadhanka kale ninkan aedeymaha loo soo jeedyay ayaa waxaa ka mid ah inuu sheegtay inuu ciwaan ka dhigtay masjidka imaamu shaafici oo ku yaalla xaafadda sidar balse maamulka masjidka ayaa arintaasi beeniyey waa kan imaamka masjidka imaamushaafici doctor sheekh cabdikani qardhaawi oo la hadlay tefnkcaaah e bismi llah raxmaan raxiim alxamdulilah rablcalamiin inta kabacdi su-aasha ku saabsan ninka muslimka ah oo caddanka ah oo maalmaha laga hadlayay e xaafaddan sidar kolay saa sheegtay journalada iyo meel walba ugu soo qoray Uh, ninka isaga ahi uh, magaciisa uh, islamka waa magaciisa cabdurashid uh, magaciisi horena waxa la oran jiray deon james miller uh, ninka isaa ahi uh, niga mali maalmaha kamia uh, bu soo wacay uh, inuu uh, masaajidka gu uh, uh, yimaado uh, duhurkii kabacdi banu balanay uh, markuu masaajidka i yimi uh, wuxuu iisoo bandhigay arin lku saasan uh, urur ama organisation uu leeyahay kaas uu doonayo inuu waxyaalo badanoo islaamiga ku qabto maadaama xaafadan sidar loo yaqaana ay aad ugu badan yihiin dadka muslimiinta ah waxyaalaha uu yii waan qabanaya uusoo mandhiga waxaa kamid ahaa security ama waardiyeyaal islaami ah oo ku labisan dhaka dhar logu tala galay oo ay ku qoran tahay luqadda carabigu yn islaamnima ka muuqato dadka noocaasoo kale inaan samayno on xaafadda u samayno مادام حافظ أي مارت مسؤول في بدنيهن اه... رنتي دي أنا جو ما جو ما فكرين أرنت أيده لأن حافظ وحلا بوريس بوليس بالله ده هاي وحكلو حافظ الله ده هاي وارديان أما سكورتي بالله ده هاي قريها نادير أو سيدر لو يقانو اه وحلا اه إن كامروين ووين وح كستو مش أركيو مرك أنا وكم أنا فكرين إن مارت سكورتي لوسامي كبح حسن كدولة ده اه مرك وديو كويري اه محاد عي أو

qof hawsha qabanaya waxay ku noqotay arin iska cusub leana meeshii bolis somaliya boolisa joogo oo dowladdu maarata hargaraysay oo ka shaqeeya xaafadda e waxaan weydiiyey organisationkiis wuxuu isoo bixiya marka e organisationkiisa waraaqo u waday ama ururkiisa ururka magaciisa waxa la yihahda general presidency of the religious affairs and welfare of the umma

saase marka waxay ahayd bilowga marka hore ugu yimi ugu dambeyntii qaar kamida horjoogayaasha jaaliyadda iyo waalidiinta ayaa arrintani walaac ka muujiyey waa kan cabdirasaaq biixi oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada soomaalida minnesota wuxuuna ugu horeyn ka hadlayaa walaac laga qabo sheegashada ninkani walai orta niyo ninkaan nin la yaqaan ma ahan xaafada anagu waa deganahay waa xaafada soomaaliyeed ninkaan wuxuu kusoo galay sida laii sheegay gabar ayuu guursaday soomaaliya gabadhii iyo asaga ayaa xaafadan soo degay ninkaan wuxuu ka yimid gobolayaa gorgia waa dadka dhawaan soo islaamay wax xaafada yaqaan haba yaraatee ma jiraan erayadaa uu sheegay oo jurnaalkana asagaa wacday oo yiri waraysta sida igu maqaala eryada uu sheegay waxa uu sheegana waxay noqotee wax lagu argagaxo oo communitigan oo awl lagu hayay rofli iyo sheeko kale lagu hayey oo loo arkayey maadamailma ka baxeen loo arkaye communitymslim oo marata dadkaaaqoon ay u qabeen sharciye iyomaratwaaas ina jecelyihiin marka waanootwalagu naxo dadkii oo dhan baa kacay xataa masaajidadeena saddexdaah oo xaafada ku yaala masaajid kamid ah oo layihad imaam shaafici waa uu sheegtay inuu xafiis u yahay waana beentiis